habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka CSTV studios dhexe magaalada Muqdisho. Aniguna waxaan ahay Cabdicasiis Cabdiraxmaan Xasan Haykal. Qodobada wararka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: siyaasaha wasaaradaha dalka oo Muqdisho shir ku gudoomiyay, guddiga ammaanka gobolka Bari oo kulan muhiim ah ku yeeshay gobolkaasi, wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulan ku qabatay Baydhabo, wasiirka beeraha Soomaaliland oo eedeeyay mucaaradka Jabuuti, iyo weliba maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Lugaal oo bilowday dhageysi dacwada loo haystay saddex nin. Intaasni waxa ay ahayn qodobada ugu dookaran. Haatani asagii oo fidsan, sida aad wardhaca horka ku daawateen, siyaasaha wasaaradaha dalka oo shir gudoomiyay, warbixinta waxa ay noohay wariyaha Cumar Guux. Siyaasaha xilka ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa maanta kulan la qaatay qaar ka mid ah guddiga gaadiidka xamuulka ee degmada Muqdisho. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen siyaasaha wasiirka gaadiidka, taliyaha booliska iyo taliyaha nabadgelyada wadooyinka ayaa looga hadlay tayeynta gaadiidka xamuulka qaada ee degmada. Siyaasaha wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in go'aannada lagu gaaray kulanka ay ugu muhiimsanaayeen in la sameeyo goobo gaadiidka lagu sii hayo inta degmada ay ka gelayaan, si looga baaqsado ciriiriga badan ee ay ku hayaan wadooyinka magaalada Muqdisho. Shir inoo gudoomiyay ra'iisul wasaaraha, shirkaas waxaa kaloo kasoo qayb galay taliyaha booliska iyo taliyaha taraafikada. Dhammaanteen waxaan ka hadlaynay badqabka baabuurta xamuulka qaada wadanka oo loo baahan yahay in tayadooda sare loo qaado. Number two, baabuurtii oo kusoo badatay degmada iyo wadooyinka degmada oo dhan oo aada u tiro batay. Alxamdulillah, xilligii coronavirus-ku uu jiray ayaa waxaa dhacay in canshuur dhaaf ama canshuurta laga yareeyey raashinka yimaada. Taas ayaa waxay keentay in wadanka uu soo galo maraakiib badan ay timaado oo raashin wado. Taasna waxay keentay in baabuurta loo baahan yahay gudaha looga baahan yahay degmada ay soo bataan, tii oo keentay in jidadka oo dhan ay buuxsamaan. Marka waxaan ka wada hadlaynay sidii baabuurta amnigooda badqabkoodana kor loogu qaadi lahaa, amniga baabuurta loo xasilin lahaa, loogana ilaalin lahaa wadooyinka iyo jaamka sidii looga ilaalin lahaa. Arrintaasna go'aanno ayaa laga gaaray. Go'aanadiina hadda ayaan fulintooda insha allahu tacaala aan galaynaa. Waxaa kale oon dib u bilaabaynaa insha allahu tacaala sidii badqabka baabuurta oo dhan aan tayadooda kor ugu qaadi lahayn oo ahaa shuruucyo jiray muddo hore, ayaan dib u bilaabaynaa insha allahu tacaala. Baabuurta waaweynna waxaan u sameynaynaa meel holding areas oo inta ay degmada ka gelayaan xamuulkooda ay kasoo qaadayaan, jidadka ahayn oo lagu sii hayo hadduu Ilaahay ka raali noqdo, iyo sidii aan ugu fududeyn lahayn degmada marka ay alaabta kasoo degto baabuurka uu galo isla markii inuu kasoo qaato uu soo baxo, serviskooda loogu dedejin lahaa meesha hadda mararka qaarkood ay ku daahaan in markabka laga dejiyo ama qalabka wax raro ay yar yihiin, sidii loo boobsiin lahaa oo ganacsatadana loogu fududeyn lahaa waxooda ayaan ka ballannay hadda hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Guddi ayaa loo saaray, guddigaasna laba maalin gudahood hadduu Ilaahay ka raali noqdo in ay talabixin degdeg ah ay ku keenaan. Laakiin maanta ka bilaabato baabuurtaasi sidii jidadka looga qaadi lahaa waan isla go'aaminay, galabtayna bilaabanaysa. Cumar Yuusuf, raadiyaha iyo telefishinka City, Muqdisho. Aad baad mahadsan tahay Cumar Guux. Guddiga ammaanka gobolka Bari oo kulan muhiim ay ku yeesheen gobolkaasi, warbixinta waxaa inoo hayay wariyaheena Cabdiraxmaan Xaaji Siciid Timacade. Kulan looga hadlayay amniga gobolka Bari ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi, waxaana kulanka kadib waxyaabihii ka soo baxay warbaahinta la wadaagay, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari waxa uuna sheegay in waxyaabihii shirka looga hadlay ay ka qayb ahaayeen sidii loo yareyn lahaa dhaca iyo weliba kufsiga oo mararka qaar halkaasi ka dhaca. Waxaan isugu nimid shirka golaha amniga ee gobolka Bari. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan saraakiisha iyo guddoomiyaasha degmooyinka lixda degmo ee gobolka Bari: degmada Boosaaso, degmada Iskushuban, degmada Qandala, degmada Carmo, degmada Ufayn iyo degmada Balidhidin. Lixdii guddoomiye degmo iyo lixdii taliye saldhig iyo dhammaan saldhigyada ka howlgala Boosaaso iyo saraakiisha ka howlgasha intuba waxaa la isugu yimi maantay gobolka, xafiiska gobolka. Halkaas ayaanu shirku galnay, waxaana shirka gudoominayay guddoomiyaha guddiga amniga gobolka Bari Mudane Cabdisamed Yuusuf Maxamed. Waxaa laga wada hadlay wax badan
oo ku saabsan sidii loo dardargelin lahaa shaqada gobolka ilaa degmo ilaa tuulo. Waxaan go'aan ku gaaray oo shirka ka soo baxay dhowr arrimood, afar ilaa shan qodob baa ka soo baxay shirkaas. Shanta qodobba shirka ka soo baxay waxaa ka mid ah qodobka koowaad, xoojinta amniga guud ahaan ee degmooyinka iyo gobolka iyo la dagaalanka falalka argagixisada ah. Qodobka labaad, wada shaqaynta hay-adaha amniga gobolka iyo maamulada degmooyinka. Qodobka saddexaad, xoojinta la dagaalanka kufsiga maandooriyaha iyo dhalinyarada falalka amni darrada ku howlan. Qodobka afraad, dabargoynta ayaxa iyo xaalufka deegaanka la dagaalanka ama dabargoyntaba dabargoynta in la dabargooyo ayaxa iyo xaalufka xaalufinta deegaanka. Qodobka shanaad, dhiirigelinta iyo garab istaagga ciidamada difaaca Puntland meel kasta ay joogaan. Sidaa daraaddeed waxaanu rabnaa waxyaalo badan oo laga hadlay maadaama degmooyinku ay ka cawdeen qaarkood. Cabdiraxmaan Xaaji Saciid, timacadde muqaliye maqalbaahiyaha City, magaalada Muqdisho. Aad ba maasanta Cabdiraxmaan Xaaji Saciid timacadde. Wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulan ku qabatay Baydhabo, warbixinta waxay inoo hayaa mar kale wariyaha Cumar Guux. Kulan lagu wacyigelinayay bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaa ka dhacay xarunta gobolka Bay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana kulanka ka qayb galay madax ka socotay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed, Cabduqaadir Cali Axmed oo ka socday wasaaradda caafimaadka ayaa faahfaahin ka bixiyay sida ugu habboon ee looga hortagi karo cudurka halista ah ee COVID-19. Cudur markasa jaro kora ka nafsiisa ay hanaynagada kora ilaahay ku maangal, laakiin nadaafada markasta si laysinku wacjilay waliba maadaama dadkii waalidiintii, macalimiintii dugsiyadii, dadkii kaamleydaradii, dadkii bulshada deegaanka iyo qaybasha shalgaysayteen, taas marka ma muhiim weeto in markas la isla ogaada caafimaadka meeka jaray nadaafada wasaaradda ma intaygan ta markasta in daawo la siiyo meeku feelaha ka hortag waleerow daawo ma ku feela ilaa ummadna hab cudurka dhigay daawo ma la helo. Haddana cudurkan corona virus waleeraa sababe oo ilmo aragta ah shay barle ka arag kor shay barkasna aan hayna, haddana daawo ma leh. Qaar ka mid ah culimaawdiinkii ka qayb galay kulanka ayaa iyaguna bulshada la wadaagay fariin wacyigelin ah. Dhanka oo mar la argoob dahar gaado mar la argoob yaaneen arday dahar gaado nadaafadiis waa jarta tan walaaqi kale nin dhimin ido iyo dacaamka oo dacaam kale isgalaw iyo haanas isku ilaalinoy ardayda nadaafada ka dadaalnoy diinta kumid ee tan nadaafada diinta ya kumid ee tan ardayda tan ma ilaahay almaayda tubaydu daayu untada oo iska dardaraw dhibashayna salaftitiye marka daasa inis dadarmaan ulma kale oo ya oo dambooyas insha Allahu may inis dadarmaan wataasoo bil haq wataasoo bi sab uu dad muslim ee waan dad daaiman abadan yani ilaahay in kiirinaada fadaayo ilaahay raali jeey weydiya waan haqa in inis dadarno is wacay galiin waldiintana na faraasu walaagi oo arday dadaal ee hoo ardayna alwi qayatu khayru min ilaaj ilaahay dursuug oo sheekh aad dhab ka sheeynaa ku dursatay iyo sheekh madi ilo ko daaway bushu ilo ko daaway may corona aad ku dursatay toob ilaahay ku dhuro dursamay laakin dursu shireed aad taas horna marka baaw la in baa ku firaaru la in firaartu min al mawt aw al qatl wida la tumata ila datla hukumay dilaka hukumay marka kulo nafsiida ay qatl mawt tin ilaahay al mawt hukumarta ogaanin hadana da kasta mudulli hukumay waqti look of safadina soo ogaayn adjaan taga marhalaw Umar Yusuf, Radio iyo Television City, Muqdisho. Aad ba maasata Umar. Wasiirka beeraha Soomaaliland oo eedeeyay mucaaradka Djibouti. Wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliland ayaa ka hadlay waraaqad la sheegay in ay ku qoran tahay in wasiirka wasaaradda waxbarashada dalka Djibouti in la siiyo dhul ku yaala deegaanada Soomaaliland. Wuxuu la sheegay wasiirka in waraaqadaasi ay qoreen dad uu sheegay inay yihiin mucaaradka dalka Djibouti. Warqad ku qoran wasaaradda horumarinta beeraha ee Soomaaliland oo runtii aan ku aragno iyada oo Facebook wareegaysa warqadaas oo runtii halkan aan gacanta ku hayo. Warqadaas waxay ku taariikhaysan tahay 12-kii bishii 2-aad 2020-ka. Waxaan ku saxeexan Dr. Maxamed Awdaahir
oo markaa saaxiis inuu ku yaala inuu xilligaa isagu saaxay warqada oo runtii waxaana lagu eedeynayaa wasiirka waxbarashada ee dalka Jabuuti mudane Mustafa Maxamed Maxamuud oo la leeyahay dhulkaa isaga iibsaday taariikhda magaca waa cajiiba oon aad liyaad runtii ula yaabnay oo nagu kalifay inaanu kelmad kooban maanta ka nidhaano warqadda sidaad arkaysaan waxay ku taariikhaysan tahay kowlaatanka bishii labaad labada kun iyo laatankana dee wasaaradda aniga ka wasiiraha Dr. Maxamed Daahir wasiirka hore wasaaradda horumarinta beeru wuxuu xilka igu wareejiyay 2017 xilligii uu xukuumadda soo dhisay madaxweyne Muuse Faxi ku guuleystay doorashada ayuu xilka wasaaradda aniga igu wareejiyay magaca wuxuu ka sii maqan yahay muddo 2 sano iyo bara ayuu ka sii maqan yahay warqadana waxay ku saaxantay sida aad arkaysaan waaba 2020 bishii muxuu ahaaye labada kun iyo labaatanka waa isla sanadkan aynu ku jirnaa marka runtaa waxay tusaysaa in warqadaas tahay been abuur lagu dhalan habaabinayo shacabka reer Jabuuti sidaad ogtihiinna waddanka Jabuuti iyo jamhuuriyadda Soomaaliland waa laba waddan oo walaalaan waa laba waddan oo jaara waa laba waddan oo ka dhexeeyo xidhiidh dulmaansi oo qayb ee siyaasadeed uu ka dhexeeya xidhiidh muxuu xuduudeed oo isku socod ay labada shacabdii dad walaalayeen labada dowladood walaalayeen aad iyo aad baan ugu xumaanay in dee wasiirka waxbarashada oo intaa leeg ay ka sheegaan weliba dad isku sheegay inay mucaaridku yihiin Jabuuti marka waxaan oon lahaa mucaaridnimada waxay u baahan tahay qofku inuu tababarto tababar badan bay mucaaridnimadu u baahan tahay haddii ay rabaan inay wax mucaaradaan oo shacabka Jabuuti qayb ka mid ah mucaaridnimo doonayaan mucaaradnimadu waxay u baahan tahay in qofku in loo soo tababarto midda kale markaad dowladdaada rabto inaad wax ka sheegto lafteedu waxay kaaga baahan tahay waxa aad sheegaysa inuu noqdaan wax shacabku ay ka dhageystaan oo xaqiiqda ku salaysan si ay shacabku ku dhageystaan wax runtaa la sheegaa laakiin haddaad tiraahdo warqadda labada ee soo baxday 2020 ayuu wasiir Maxamed Daahir ku sheegay Dr. Maxamed Daahir ku saaxay haddii tiraahdo dee waa been aad u weyn weeye marka runtii waxaan uga digaynaa maxay dadka waxa ku kacay inay xagxagashadeena ka daayaan madaxdooda inay dowladnimadoodana ilaasadaan in hadday wax macaadayaan wax run soo bandhigaan hadday wax run waayaan ay waxa soo bandhigaan laakiin dowladda Soomaaliland iyo dowladda Jabuuti waxa ay wax ku dhumin wax ka qaadmayso waa laba dal walaala waxaan ka raali gelinayaa runtii wasiirka waxbarashada ee dalka Jabuuti Mustafa Maxamed Maxamuud waxaan ka raali gelinayaa warqadda runtii wasaaradda beeraha ku qoran magaceega maanta mas-uuliyadeeda aan u hayo raali gelin ka siinaya Cabdi Casiis Cabdiraxmaan Xasan muqaali maqalbi ayaa city magaalada Muqdisho madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dinne ayaa kulan la qaatay golaha wakiilada maamulkaasi oo ay aga hadleen waxyaalo muhiim ah sida uu ku sharxayo afhayeenka madaxweynada Puntland Jaamac Dabrani waxaa kulan muhiim ah oo uu shir gudoomiyay madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dinne oo la yeeshay golaha wasiirada ee dowladda Puntland madaxweynaha waxaa kulanka ku heliyay madaxweynaha ku-xigeenka dowladda mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo la taliyaal sare oo xafiiska madaxweynaha waxa uu ahaa kulankii ugu horeeyay noociisa ah ee golaha wasiirada oo madaxweynuhu la yeesho sidan la isugu yimaado tan iyo markii bilowmay xanuunka COVID-19 madaxweynuhu wuxuu faray dhammaan hay'adaha dawliga ah in shaqooyinka dowladdu ay sidoodii hore ku soo laabtaan saacadaha iyo xafiisyada waqtigoodii lagu yimaado iyadoo ay jiraan habraacyo kooban oo caafimaad oo lala wadaagi doono xafiisyada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan kuwaasi oo ku saabsan habka loola noolaanayo xanuunka COVID-19 oo weli jira la isagana ilaalinaya xanuunkaasi oo looga hortegayo haddana shaqooyinkii iyo xafiisyadu ay sidiyadii hore ku soo laabanayaan shaqadana loo dardargelin lahaa madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dinne waxa uu golaha uga warbixiyey safaradii uu ku
ku tagay dhuusamareeb halkaasii oo madaxweynu kaga qayb galay shirkii looga hadlayay arrimaha doorashada Soomaaliya iyo sidii dawladdu ay arrintaasi u wajahday. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu golaha la wadaago warbixin ka siiyay safarkii uu ku tagay gobolka Mudug, booqashadii uu ku tagay qaybo ka tirsan deegaamada kala duwan ee gobolkaasi, iyo shaqooyinka wanaagsan ee dawliga ah ee gobolkaasi laga soo qabtay. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale golaha uu uga warbixiyay safarkii uu ku tagay dalka Jabuuti. Shirka ayaa ahaa maanta shir aad muhiim u ah oo sidoo kale ku saabsanaa isla tashi, isxog wareysi guud ahaantiisba, waxaana uu ku soo dhammaaday guul. Wuxuu ahaa afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabraani. Halkaas ayaan ku soo afmeerinaa warka habeennimo CSTV. Halkaas ayaan ku soo afmeerinaa warka CSTV oo idinka imaanay xarunteeda dhexe magaalada Muqdisho. Aniguna waxaan ahay Cabdicaziz Haykal, waxaa kamerada iga qaabinaya saaxiibkayga Cumar Guux. intaan warkiisa kiisa xiga aan ku kulmi doonaa sidaas iyo nabadgelyo.